magacaygu waa mune xuseen saleebaan waxaan ahaa musharax u taagan kursiga lambarkiisu yahay hob 37 oo ay u tartamayeen 15 qof 15-kii qof buur madow wuxuu kala soo dhex baxay inantu adeerka u ahaa ciidana wuxuu kama ergeynaysaan waayo inantayda ma siinaysaan codka halkaasuu naga mara afcad wuxuu yidhi tartan ma gelaysid buu yidhi bannaanku nooga saaray 15 qof baan ahayn inantiisu buu kala dhex baxaa sharafdarrada intaa leeg maanta intaa markuu sameeyey boobka intaa leeg oo kursigii boobay ayuu haddana beesha maxamed abakar saddexdoodii kursiga golaha shacabka ku lahaayeen faragelinta uu maxamed ku hayaa siduu u boobo oo dad maqaarsaara isagu doonaya uu rabo ay maxamed ugu tagaan halkaas wuxuu doonayaa musharax kastoo madaxweyne oo jagada madaxweyne u taagan inuu hargeeyo ka iibsado dhaho maxaa la dhahay intanan baan hayaaye afgaro waa musharax kasta musharax kasta madaxweyne wuxuu doonaya inuu u iibgeeyo waxaas maqaarsaarka ayaan cid soo dooran isaga wajib maxaa ku yimi maxaa la dhahaa wajigiisa ayuu doonayaa oo yahay afgaro oo musharax kasta maalinba musharax buu tagaya madaxweyne u leeyahay anaa waa ku dhisaya waa kuu taagan anaa ku dhisaya buur madow muqdisho wuxuu ka dhex wado reer muqdisho ma garanayaan laakiinse way garan doonaan maalin dhow cadaalad darradu samaynayo ra-iisul wasaaraha mudane xuseen maxamed rooble waxaan leeyahay ra-iisul wasaare boqor buur madow haddaad baratae laakiin waad baran doontaa maalin dhow dhibaatadu soo wado ayaa ka badan dadka cadaaladda ka sugaya buur madow ha kaga qo aniga anaa tusaale u ah anoo munaaba tusaale u ah buur madow uu yidhi ma tartami kartid annagoo 15 qof uu yidhi ma tartami kartid maxaa la dhahaaye 15 qof ma tartami karaan inantayda bas baa tartamaysa kursigana maxaa la dhahaa lagu dooranaya cadaalad darrada intaa leeg aan ka tirsanaynay haddana habar jeclaynteedii kale uu haddana doonaya maxaa inuu ku sameeyo isaga iyo tiimku wato qof kasta ay khusayso inuu arrinka wax ka qabtaan doonaynaa